dawladda federaalka soomaaliya ayaa maanta daahfurtay hanaanka galdacwadeedka elektroniga ee maxkamadaha dalka, kaas oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya. xafladdan lagu daahfuriyey hanaanka galdacwadeedka elektroniga ah ee maxkamadda sare tan racfaan ka yimida gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka Banaadir, garsoorayaal iyo shaqaalaha hay-adaha garsoorka ee dalka. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doktor Axmed Cali Daahir oo uga horeyn ka hadlay furitaanka xafladda ayaa bidhaamiyey muhiimadda uu leeyahay sistamkan cusub ee elektroniga. muhiimadda ugu weyn oo uu leeyahay waxa in la ilaaliyo xifdinta sirta xafiiska iyo in aanu dokumenti la waayin. waan ognahay dhibaatada noogu badan ama qabato waxa weeye qofkii markii loo baahdo in wax la baaro, galkii waraaqa laga bixiyey, galkii naftirkiisii oo la waayo, caqabadahaas inay garsoorkeena iyo dhammaan xafiisyadeena dagaalada ku dheegi jirto. inkastoo intii muddaa hadda hawlahaas aan moodid in wax badan ka qabsoomay. barnaamijkan mid lamid ah ayaa isagana sidoo kale xafiiska ka jiro, weli ma aanan finalize garanin. wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo xafladda ka hadlay ayaa tilmaamay in nidaamkan cusub uu sahli doono in si degdeg ah loo soo afjaro kiisaska la horgeeyo maxkamadaha dalka. waxaa kale u fududeynaya kiisaska in dhaqso dhammaadaan. hadal of ingiriis ee jira justice delay justice denial, cadaaladda haddii ay soo daahdo waxaa la mar tahay in cadaaladii gabi ahaanba qofkii loo diiday. daahitaanka cadaaladda qofka ka soo daahaysa macno weyn bay ku fadhiidaa. marka nidaamkan elektroniga marka wuxuu sahlayaa keeska markuu soo bilaawday iyo meeshuu marayo, laga bilaabo maxkamada degmada ilaa maxkamada sare inay la socdaan. guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo ugu dambeyn ka hadlay xafladda lagu daahfurayey hanaanka galdacwadeedka elektroniga ah ayaa sheegay in sistamkan cusub laga dhaqangelin doono dhammaan maxkamadaha dalka, wuxuuna intaa ku daray in nidaamkan uu meesha ka saari doono musuqmaasuq iyo xisdabamarin. hanaanka wuxuu qayb weyn ka noqonayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuu sahlayaa in la suuliyo musuqa ka dhex jiri kara garsoorka dhexdiisa. waxay meesha ka saaraysaa dokumentiyo galdacwadeed ama waraaqo luma ama la weheno, arrintaas oo inta badan ka dhex dhici karta garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda. hanaanka wuxuu qayb weyn ka noqonayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuu sahlayaa in la suuliyo musuqa ka dhex jiri kara garsoorka dhexdiisa. waxay meesha ka saaraysaa dokumentiyo galdacwadeed ama waraaqo luma ama la weheno, arrintaas oo inta badan ka dhex dhici karta garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda. dhaqangelinta hanaanka galdacwadeedka elektroniga ah ee maxkamadda sare tan racfaan ka yimida gobolka Banaadir ayaa sahli doona waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin keedinta iyo xifdinta galalka iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka maamulka dacwadaha. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.